هيادة مارينتا موسيبوين كقرنكا ايا جيغ العقاد وحا اي كلا وريكتي وزاردها هقاشان ديغا عرماها دينتا يوقافتا مالييادة ايا سيدو كلا شركادة دهبشيل جروب ايا اكاديميادة علميغا فنكا ايا سوغانتا وزير كوحغان ندا وزاردها هقاشان ديغا دينتا يوقافتا ايا وزاردة مالييادة ايا كهاد لي قرمتك العقاد ايا لوغو تلقاله دادكي ديباتدو كسو غارتي مشاقدي زوب اللبا او اي سو غارسيان حرونتا دحي اي هيادة مارينتا موسيبوين كقارنكا كالنتا اينا مرنا وحاويان فرنتا لان كان كجرنا او وزاردها كلا ان كجرنا او افر لاتان ساعنا او دادك دقا لما اينا وا كجرنا لكن كا وزاردها نوحان اوغو تا قلني حوغايرو معاوناد اه او ان اوكينا او بنان كاسيالة iyo waxaan kala keenay muxuu aha qiimo waxa weeyaan lacag ah oo inta internalite ha tilmaanaato oo wasaaradda waxa weeyaan aan ka sidno oo aan ku wareejineyno gudoomiyaha oo akoonkii aan waxa weeyaan ku xawilay marka intaasna waa naga gudoomiyaysan ka wasaarad ahaan mudane gudoomiye iyo mudanayaasha iyo marwooyinka kamid ah saraakiisha la shaqeynaysa hay'adda maaraynta masiibooyinka iyo gurmadka aad iyo aad u mahadsantiin maanta wasaaradda oo qaaftay arrimaha diinta حكومة فدرالك الصومالية أيضاً وحي محل هاي كالنتير هيك قادنا يسادت كي دبات السوغارتي ولا لهن أها مسلمين تأها أي حسوقين أرحان لاوياش خوارج إن لقرب استاغ يعني تاغن هاي مركة وزارة إن شاء الله وحيك قيب قادنا يسا لبكون دولار وبس كاشي iyo timir oo aydana maxaa lahay karto muxuuga roone oo aan ku wareejinay bakhaarka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka waxaan runtii halkan maanta u nimid xafiiska hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka sadma inaan ma wareejino oo gudoomiyaheeda iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo howlwadeennada ku wareejino lacag yar oo ah contribution ama ma ugu talagashay shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo wasaaradda maaliyaddu wasaaradda maaliyaddu inay maaragtay kaga qayb qaadato masiibadii qaraxii ka dhacay soobe ka dhacay 29-kii bishii waxaa wasaaraddu sida wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale oo dowladda waxay qayb ka ahayd gurmadkii socday oo wajiyada kala duwan lahaa oo ay ahayd in dhaawacii iyo dadkii wax yeeloobay lala tacaalo oo wixii dalka gudihiisa wax looga qaban karaan looga qabto wixii dibadda loo diri karaana loo diro maamulka sare ee shirkadda dahabshiil group oo dhankooda lacag dhan $500,000 oo dollarka maraykanka oo horey ay u ballan qaadeen ku wareejiyay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyay wareejinta jeega lacagta anaga oo ah kana wakiil ah shirkadda dahabshiil group inaan ku wareejino guddigii iyo oo wasiirku hogaaminayo iyo hay-addiiba lacag dhan $500,000 oo dollar oo aad ka dhageysateen miidiyaha oo ay ku deeqday shirkadda dahabshiil group marka ugu horeysa ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa odayaasha ama maxaan garanaysaa xaqlaha soo bixiya lacagta in ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo janno janat lifirdiis ugu bedelo maxaan doonayaa inaan ku laro wixii soo diraya lacag dadka u soo diraya shirkadda dahabshiil group waxay ay u ballan qaadaysaa inay khidmad la'aan ugu soo dirayso daafaha dunida meel kasta ka soo dirayaan isla markaana loogu qaybin doono ii dahab loogu qaybin doono oo qof walba gacanta laga saari doono haddii alla ka dhigo dhanka kale maamulka akademiyadda culumta fanka iyo suugaanta ayaa dhankooda lacag loogu talagalay gurmadka dhibaatadii zoobe laba ku wareejiyay hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka maxamuud macalin ayaa kaga mahadceliyey dhammaan wasaaradaha iyo shirkadaha kaalinta ay ka qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay qaraxyadii zoobe laba waxaan rabnaa inay ummadda soomaaliyeed soo gurmato in runtii laga gaashaanto oo waxa la aruurinayo iyo contribution-ka la isu geynayo ugu dambeyn waxay saacidi doontaa dadkiina way saacidi doontaa dhib ku gaaray ugu dambeynna dadkaana waxbay ku diyaarsan karaan oo ay waxa kaloo ilaahay nooma keenay haddii yimaadaan ay u gaashaamato wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa bogaadiyey kaalinta shirkadaha ay ka qaadanayaan
gurmashada walaalahooda Soomaaliyeed group oo lacagti ugu badneyd uu deeqay gurmadka dhibaatooyinka dhacday waxaan leeyahay meesha ka soo baxayseen badal khair qaba Allah idin soo galiyo in ajri xasanadna Allah idin ka siiyo miisaankiina xasanadka Allah ku cusleeyo maalinta qiyaamo runti waxaan ku aamanayaa in mas'uuliyadii bulshada ka saarnayd ay ka soo baxeen mar walbana ay bulshadooda garab taagan yihiin ayaad aad baan ugu aamanayaa ganacsatada waxaa la rabaa maaragtay bulshada inay ka shaqeeystaan waxaanu ku soo celiyaan marka runtii social responsibility qayb ka mid ah oo ay guteen waaye in lacag nus milyan ah ay maanta ugu deeqeen gurmadka dadkii dhibaatada ay soo gaartay waa maasantiin ayaan leeyahay ayagii intii kale ee wax la baxay waan u mahadcelinaynaa waan u duceynaynaa shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u duceeyaan Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed